maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa Maxamed Cali Daarood oo u warramay telefishinka Sabah ayaa sheegay in la dhameystiray beebkii weynaa ee deegaanka Geedeble biyaha uga soo qaadayay magaalada Hargeysa isla markaana ay meel fiican u marayso hawsha biyo ballaarinta caasimadda. Mashruuca biyaha Hargeysa oo in muddo ah runtii aan hadda aynu ku hawlanahayn meel wanaagsan buu maraya. Mashruuca biyaha Hargeysa oo laba qaybood kala baxay, qayb magaalada dibaddeeda iyo qayb magaalada gudaheeda, shirkado kala duwan ay ku jiraan ay runtii inaga taageeraan different development partners, qaarna bixiyayaasha kala duwan ee xagga horumarka nagala shaqeeya ay ku jiraan midowga Yurub, sanduuqa horumarinta Somaliland, bankiga horumarinta Jarmalka ee loo yaqaano KfW, shirkada Coca-Cola Africa Foundation, runtii meel fiican marayaan. Qaybaha hadda gabagabo ku dhowey jiraan. Qaybada sanadkan u bilaabmay sida mashruuca ay maalgeliso dowladda Jarmalka oo kontaraagiisa aan bixinay dhammaadkii sanadkii hore, dhagaxdhigiisina oo ahaa sanadkan bilowgiisina way jiraan. Marka hadda qaybaha hadda gabagabada ku dhow waxaa ka mid ah dhammaaday beebkii Geedeble ila Hargeysa isku xidhay oo beeb weyn oo 600 mm diameter dhumucdiisu ay tahay. Beebkaasoo dhererka lasoo dhigay ahaa 30 km, hadda inoo dhammaaday fillaah alxamd. Tijaabadiina qayb qayb baa loo tijaabiyaa, ceelasha weli kuma xidhna, laakiin si fiican bay hawshaasi halkaas u dhammaaday. Qaybaha kale dhammaaday waxaa ka mid ah dhismayaashii xarunta cusub ama bomb stationka cusub ee biyasoo saarka Geedeble uu yeelanayay. Howlaha inoo socda waxaa ka mid ah soo ururinta ceelasha wejigeedii hore oo ka socota deegaanka Horhaad iyo Geedeble. Wiji labaadna way yeelan doontaa. 17 ceel baynu iminka inoo diyaara, 17 ceel 10 baa iminka sistamka lagu soo xidhaya. Waxaanu qorsheynaynaa inta mashruucani socdo aanu ku dadaalaynaa ilaa 6 ceel oo kale in la qodo, isagoon ku rajaynahay sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF inay taageerada ugu badan ka timaado. Mashruuca magaalada gudihiisa aan dhowaan bixinay, weli waa marxaladii hore ku jiraa. Bilow ahayd mashruuc 3 sano ahaa, sanadkii hore contract October bishii 30-keeda baan bixinay contract-ka. Marka isaguna procurement-ka waxaan idhaahdaan oo ah pipes-ka in la keeno iyo alaabtii dibadda laga keenay ayaa weli lagu jiraa. Marka hawsha biyaha Hargeysa runtii waa hawl ballaaran, laakiin waqtigeeda iyo u baahan sideen horeba u sheegnay inay dhammaystiranto, si fiican dhammaystiranto. Inkasta oo ay jiraan caqabado wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa ka haystay halka la dhigayo kaydadka waraabintoona degmooyinka magaalada Hargeysa qaarkood, ayaa wakan isaga oo maareeya ka jawaabaya bal in ay xal u helaan kaydadkaasi iyo in kale. Dhulka kaydka biyaha Hargeysa laga samayn doono oo mashruucan waatiyan hore u sheegnay wuxuu kaga duwayaa mashaariicdii sistamkii hore biyaha noo dhistay dowladda Chinese-ku berigii hore. Wuxuu kaga duwan iyadoo degmo kastaaba halkii biyaha looga qaybinayay ay goonideedu u yeelan doonto. Degmooyinka ay ka mid yihiin Axmed Agax, Maxamuud Haybe, Gacalibaax iyo labadan degmo kale 26 June iyo Koodbuur, dhowr meelood baanay ka taagneen arrimo ay arrimaha dhulku waa arrimaha ugu badan ee iminka culaysku naga saaran yahay guud umadahaanba. Marka laba kayd baa ugu sii yara cuslaarinkoodu, mid waxa weeye kaydka degmada Gacalibaax, midna waa kaydkan weyn ee biyuhu iminka ay kusoo dhacaan. Kayd kale oo weyna laga samayn doono halka loo yaqaano Ganad amba kaydkii hore ay dadka qaar u yaqaanaan Chinese-ka, kaasna dhowr qoys baa degan oo iyagana u baahan in laga raro. Siway hawl adag baa ka bilaabmaysa, qalab badan baa la dhex dhigi doonaa, shaqo badan baa marka meel ay sii joogi karaan maaha. Haddaba kan Gacalibaax oo ahaa meesha Gacalibaax ugu dheer oo buurta ku taala Gacalibaax, degmada Gacalibaax ayaa waxaa ahayd mulkiyad gaara oo qoysas gaara iska lahaa. Culayska ugu badan horta jiray kaas oo ahaa halkan Ganad iyadu waa dowladda la wadan guud, dadka degan waxay u baahan yihiin la raro, horena badankoodii waaba loo raray. Marka tan Gacalibaax runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa odayaasha reer Hargeysa oo kala duwan dhammaantood, iyo dowladda hoose Hargeysa iyo maamulka gobolka Muroodjeex oo bare saabka uga horeeyo. Dadaalo runtii aan maaj bilowno oo odayaasha reer Hargeysa ka codsanay taageero iyagoo isku dhammaystiran guddiba halkan lagu sameeyey. Guddidii la sameeyey waxay keentay marka in dadka wixii dadka dhulka iyaga leh magdhowdoodii in la doono. Magdhowga markii hore waxaa lagu qaasaa $400,000. Odayaasha reer Hargeysa waxay qaateen, gaar ahaan odayaasha degmada Gacalibaax iyo 26 June, inay 50% lacagta iyagu ay ku bixiyaan muddo usbuuca gudahooda ay kaga doonaan magaalada $240,000. $240,000 kalena ay dowladdu keento oo ay kala qaybsadeen dowladda hoose Hargeysa iyo wakaaladda biyuhuba. Markii dambe dhulkii cabirkiisu ka yara batisay aanu moodanay, markaa lacag kale loo baday 99,000 oo kale.
dadkiina meesha deganaana laba u qabsana dadna dad meesha laba ahaayeen dadna dad ehelkood meesha degan oo dhaxalka amba soo geliya amba siba u soo galeen bay ahaayeen dadkii meesha deganaana dowladdu hoos dhul yar bay siisay oo runtii si fiican bay yeeshay oo waxba fiican bay ka qaateen waan uga mahadnaqayna marka runtii meesha hawsheeda iminka waan dhammaynay iyadoo si wada jir runtii reer Hargeysa iyo maamulka Muroodjaha iyo dowladda hoose Hargeysa iyo wakaaladda biyaha Hargeysa ay iskaashanayaan runtii waana runtii arrin aad ay uga riyaaqeen ugu farxeen qolooyinka jarmalka ee bangiga horumarka jarmalka inala shaqeynayo runtii inaga sugayay caqabadan inaan xalino tii labaad maanu harsan talabaad insha Allah dhawaan oo ku farxalan doona dhawaan magaalada Hargeysa waxa lagu soo bandhigay xog ururin sheegaysa in koonfurta magaalada Hargeysa laga helay biyo ku filan caasimadda waxana weydiinay bal waxa ay kala socdaan xogtaasi iyo mid kale oo jaamacadda Goleysa waday waxaanu jiray runtii najaxow aan daraasadahaas waxaanu kala soconaa nako wakaalad ahaan way kooban tahay xog badan kama hayno warbixinadu nimay soo gaarin warbixintan waxaan ka aragno warbaahinta mid jirta waxa weeyaan horta kulliiba mar walba de hawsha biyaha Hargeysa iyo hawlaha kale sida waaweyn oo hawlo qaran oo yaani ka balaadhan hal hay'ad oo markasta iska tixsa arinta ka yirtka gacanleba ee Hargeysa oo dhan iska kaashadeen iyagoon lahayn dhinac kale laakiin dhamaantood waxa loo baahan in laga wada shaqeeyo waanu bogaadinaynaa cidolo doonaysa inay dadaalka qayb ka noqoto haday noqoto shirkadaheena gaarka sida tan aad xustay iyo haday noqoto xarumaha aqoonta sida jaamacadda Goliso kala dii sheegtay aan mid unbaan talabixin ku diri lahaa markaynu sameynayno cilmi baaris yaani waa arrin muhiim ah in doorano in mid ka mid ah dhibaatooyinka bulshadeena haysata inaynu xal u arag wax cilmi baaris marka la sameeyay markaa waxa muhiim ah in la helo in la helo xogihii hore la ururiyay waayo maanta waxaan ogsoonahay biyaha Hargeysa marka laga hadlayo wakaaladda biyaha Hargeysa inay halka ayso mashruucyada ugu waaweyn ee wadanka ka socda cid aan kala shaqeynaysana ay yihiin kambani caalamiye runtii oo caalamka oo dhan ka soo shaqeeyay khibrad badan oo leh shaqadan ay ka shaqeynayaan injineero runtii the world class maxaa adduunka standardka ugu wanaagsaneena ay joogaan waxaa intaa ku dheer wakaaladda biyaha Hargeysa haysa dadkii la Chinese-ki la soo shaqeeyay biyaha Hargeysa markii la bilaabay ay halkan ku keystay cilmi baarisihii hore loo sameeyay oo dhan ee shirkadaha waaweyn oo caalamiga ay sameeyeen iyagana waanu haynaa marka cilmi baaris marka la sameeynayo de waxay ku qorax badan tahay marka hore waxa quruxdeeda dhameystiri doona in xogta lafteeda ay helaan cid cilmi baaris sameeyaysa inaga codsadaan dadka khubarada ay kala duwan haday muwaadiniin yihiin iyo haddii ajnabi yihiin cilmi baarisaha aynu sameeynaano intaynaan bulshada u gudbin bilowga marxaladda hore iyo marxaladda dambe laftooda inay laftooda laga qayb galiyo tala ahaan wixii talabixin ay ku darayaan soo akhriyaan waxayna bulshada u gudbinaynaa inuu noqdo arrin aad looga fiirsaday jaamacadda Goliso kale qoladan kale waxay sheegeen inuu kambaniga inay wali aan hawsha ku jiraan marka ayaga waxaanu filanaa inaan ka codsan doono inay warbixinta nala soo wadaagaan wixii aanu hayna lafteedana ay baliyagu qaataan marka wixii ay noqoto wax la lafaguro oo hadhow deesi ay findingska oo waxa ka soo baxay daraasadaas ay noqoto wax kalsoonideedu ay sarayso waa dad halkan ku hayna oo dad khibrad dhab leh ma aha dad aan daima ka shalay soo galay waa dad ilaa muddo dheer ka soo shaqeynayna haday tahay qaarkood Fitch and Water and Transportation Consulting Engineering Service Gitter Lyric Fiber yaani habitat dad hay'ad leh infrastructure ku shaqeysa injineerada nooga imaada sanduuqa horumarinta Soomaaliland yaani waa dad fiilka ah dad lagu ogyahay kalsooni sarana lagu hayo marka jaamacadda Golis iyadu muddo sheegay inay socoteen daraasadeedu waan ku dadaal inay sameeyeen waan ku bogaadinayaa laakiin dadaalka quruxdiisu si ay u dhameystiranto suuragal ma aha inaad tiraahdo jaamacadda xarumaha aqoontu dad wax fiican inay hayaan maxaan ilaahdaa daraasadii hore loo sameeyay oo si rasmi ah soo xusadaan anakuna wixii aan ku dari karno ku darno bahasha si ay quruxdeeda loo helo iyo maxaan ilaahdaa iyo wanaageeda loo helo markaas cilmi baaris marka la yahay waa process dheer oo muddo socda marka ma aha badanka sida arrimahan kale ee short term ka gaabanaya marka xadhig laga jaray oo la isku yimaado runtii marka guud ahaan waan bogaadinayaa laakiin waxaan ku codsan doonaa baan filayaa inay keenaan maxaan in la shaar gareeyaan warbixinaha ilaa hadda diyaariyeen wixii aanu haynana de waxa mustaqbalka cidii kale doonaysa majaalkan inay soo gasho de inay barta ka bilaabato noqoto sida caadiga standardka caadiga loo maro inay noqoto maxaa laga diyaariyay hawshan oo cilmi baaris aan haynaa waxaas kadibna halkaa laga muuf karayo laga dhaqaaqo
نچادر نایه ساب تیفی هرکی ساب.